kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeel khibradda u wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimcaha khudbad xasaasi ay inoo soo socda fadlan la joog laba ka mid ah wasiiradii ugu awoodda badnaa ugana dhawaa ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo awooddoodii la wiiqay isla markaasina laga dhigay shacab gacmaha isa saartay tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali khayre waxaa hoos loo dhigay awoodda laba ka mid ah wasiirada aadka ugu dhawaa ra-iisul wasaare khayre isla markaasina garbihiisa ahaa wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa ugu horreeyay iyo wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabriye ayaa awooddooda hoos loo dhigay waxaana sababtaasi lagu sheegay in labadooduba ay saaxiib dhow la ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre isla markaasina ay ahaayeen raggii garbihiisa taagnaay waana labada wasiir ee ugu awoodda badnaay hawiye isla markaasina gudaha magaalada muqdisho iyo gudaha soomaaliya awood ku lahaa dhammaantoodba hawiye ayaa arrintaasi lagu wiiqay ducaale iyo sabriye ayaa ka dhiidhiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaana la sheegay inaysan tegin kulamada golaha wasiirada wixii markaasi ka dambeeyey uu shirgudoominayay mahdi guuleed qadar kusimaha ra-iisul wasaaraha isla markaasina gebi ahaanba halkaasi aan tagin arrintani ayaa ka dhigan in meesha laga saaray xasan cali khayre maxamed abuukar islow iyo cabdi maxamed sabriye oo dhammaantood beesha hawiye ku matala xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda isla markaasina gebi ahaantoodba la ataageeyey wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar uu awoodda shaqada ku wareejiyey wasiir ku-xigeennada iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradda iyo kuwa kaleba waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culayska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaad aad ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre labadan wasiir ayaa xilka laga qaadi lahaa balse maadaama uusan weli jirin ra-iisul wasaare cusub mahdi guuleed qadar uusan lahayn awood uu ku magacaabo wasiir waxaa qasab noqotay inay xilka magac ahaan uun usii hayaan balse shaqadooda loo wareejiyay dad kale isla markaasina layidhi gurihiina iska jooga saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada muqdisho aad looga hadal hayaa arrintani waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ay beegsanayaan saaxiibadii xasan cali khayre gaar ahaan wasiiradii awoodda lahaa ee beesha hawiye isla markaasina ceeb ayay ku tahay ayaa la leeyahay madaxweyne farmaajo iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee beegsiga saaxiibadii ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa weli sii wadaan mahdi guuleed iyo madaxweyne farmaajo dhinaca kale xoghayaha guud ee qaramada midoobay war ka soo saaray xilka qaadistii khayre iyo doorashooyinka dalka xoghayaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu golaha shacabka soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre antonio oo soo saaray warbixin qaramada midoobay ee xaaladda soomaaliya ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in xilka qaadista deg dega ahi ee khayre waxyeelayn karto heshiisyadii lagu gaaray shirkii dhuusamareeb waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walwalsan yahay inay waxyeelayso howlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ahi ee socda iyo sidoo kale isbedeladii amni iyo dhaqaale ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xasan cali khayre waa muhiim in la dhowro heshiisyadii ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen dhuusamareeb iyo wakhtiga kulamada xiga ee lagu ballamay ayuu yidhi antonio guterres ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in doorashooyinka soomaaliya ay noqdaan kuwa ay heshiis ku wada yihiin dowladda dhexe dowlad goboleedyada dalka baarlamaanka xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka waxaa dhammaantood ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay dalka isku hayaan kuna hagaan isu tanaasul siyaasadeed ayuu yidhi waxa ugu dambeyntii ku baaqay in heshiis deg deg ah la gaaro si doorashooyinka baarlamaanka ay ugu dhacaan waqtigooda oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxiloodkoodii xildhibaanada iminka oo ah bisha deseembar taasi oo macnaheedu yahay in la qabto ka hor nofembar isla markaasina halkaasi la rabo in xildhibaano cusub ay yimaadaan dhinaca kale howlgalka midowda afrika ee amisom oo howlgal ku dhawaaqay maamulka howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ayaa maanta soo saaray qoraal dukumenti ah oo qeexaya waajibaadkooda howlwadeennada ee la xidhiidha habraaca ilaalinta deegaanka qoraalkani ayaa lagu sheegay in howlwadeennada ay waajib ku tahay dhaqangelinta dhammaan nidaamka ilaalinta deegaanka gaar ahaan marka ay fulinayaan waajibaadkooda ka saaran howlgallada nabad ilaalinta ee dalka soomaaliya dukumentigan oo ciwaan looga dhigay nidaamka howlaha aasaasiga ee amisom waxaa arbacadii si rasmi ah u bilaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga midowda afrika ee soomaaliya danjire francisco maderi xog xasaasiya saciid danye axmed madoobe oo lagu qanciyey shirka dhuusamareeb inay yimaadaan isla markaasina
la doonayo inay si degdeg ah halkaas ku gaaraan haddii kale beesha caalamka oo kistii ay sii jiran ka jaranaysa. Wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya inuu isbeddel ku yimid go'aankii diidmada ahaa ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ee ku aadanaa ka qaybgalka shirka saddexaad ee shirka dhuusamareeb saddex, islamarkaasina ugu dambeyntii shalay ayaa beesha caalamka farta ugu yeertay, islamarkaasina si degdeg ah u sheegtay in halkaasi uu ka qaybgalo asiga iyo Axmed Madoobe. Saciid Dani ayaa la xaqiijiyey inuu maalmaha soo socda ku biiri doono shirka dhuusamareeb saddex, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka qaranka oo la wada dhan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya oo labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaasina aad u taageera Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda wafdi hordhac ahi oo Dani ay gaari doonaan magaalada dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka, islamarkaasina kadib uu imaan doono madaxweyne Dani. Wajiga saddexaad ee dhuusamareeb saddex oo si rasmi ah u furmay habeen dhexdaasi ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Galmudug oo marti loog yahay madaxweynaha Hirshabeelle Koonfur Galbeed, sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Inta badan shirar gaargaar ahi oo ay yeesheen madaxdaasi ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida loogu gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan isla gaarin wax go'aan ahi oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ama doorashooyinka soo socda, qaabkay u noqon doonta iyo midka rasmiga ah ay qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan Jubbaland, balse waxaa lagu soo warramayaa in Axmed Madoobe uu isna tagi doono dhuusamareeb kadib markii ay ku qanciyeen beesha caalamka in halkaasi uu tago. Ugu yaraan lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada kasoo bixi karto shirkani oo muhiim u ah doorashooyinka 2020-2021 si loo caddeeyo nooca ay noqonayso laguna heshiiyo doorashada dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ahi oo aad u adag, waxaana xaaladdu ay kasii dartay markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaasina dowladnimadii gebi ahaanba isku dhex qasantay. Iminka madaxweyne Farmaajo ayaa wax kasta isku ah, islamarkaasina heshiis kasta ahi lagu soo gaaro xukuumad fulis ahi ma jirto. Farmaajo iyo baarlamaankiisa u hogaaminayaan labadiisa garab oo kala ah Muuday iyo Mursal ayaa wax waliba oo go'aan ahay ama baarlamaanka oo kaga baahan yahay u kala tuuraya si sharci darra ah, islamarkaasina sharci ka dhigaya. Wax walba oo madaxweyne Farmaajo uu soo qaado, islamarkaasina uu soo saxiixo, waxaa fulinaya iminka saddexdooda oo uu kusoo afreeyo Mahdi Guuleed Qadar kusimaha sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, golaha ammaanka qaramada midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya maanta oo Khamiis ah 20 Agoosto 2020, waxaa lagu wadaa in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay kulan degdeg ah ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya oo haatan ku jirto marxalad kala guur ahi oo la aadayo doorashooyinka, islamarkaasina khilaaf xooggan oo ka jiro. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa dhacaya gelinka dambe ee maanta sida uu qorshuhu yahay, waxaana ka qaybgalaya xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani diiradda lagu saarayaa arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay, maadaama lagu kala aragti duwan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha ammaanka ayaa si gaar ah u falanqayn doona sida loogu gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay isha ku hayn doonaan shirka dhuusamareeb saddex oo ay ballantu tahay in lagu caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso laguna heshiiyo. Golaha ammaanka kulanka ay ka yeelanayaan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli xaalad adag oo siyaasadda lagu jiro oo aad u adag, waxaana beesha caalamka ay digniintii ugu cusleed ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb oo la doonayo in lagu go'aamiyo doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo beesha caalamka qaramada midoobay ayaa isha ku haysa haddii uu halkaasi wax kusoo dhoodhooba, islamarkaasina ula soo laabtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayna ansixiyaan cid ka aqbalaysa. Ahi ma jirto mucaarad ayaan ka aqbalaynin beesha caalamka oo iminka filla Soomaaliya waardiyeysa ayaa ka aqbalaynin.